وما جنجيرنو دانا لما جيرنو وهلكاغا كديو راديو هيرانوين subaxni ma wanaagsan dadkan dhageysanaya oo dhamaantiin ba ku soo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiraanweyn saaka waxa ugu dooran ardayda ku nool deegaanada SSC qaatumo oo markii ugu horeysay ka qayb galaya imtixaanka dawladda goor dhowna ka bilaabanaya qayb ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya qaban qaabadii u dambeysay soo dhaweynta ugaas Yuusuf oo ka soconaysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maamulka degmada Matoban oo ka hadlay kumanaan askari oo Itoobiyaan ah oo lug ku soo galay degmadaasi midowga Afrika oo aqbalay codsiga dawladda Soomaaliya ee ah in howlgal cusub laga bilaabayo gobollada dalka Soomaaliya jubbaan oo kulan la qaadatay saraakiil ka tirsan ciidamada ATMIS iyo ka bixitaanka Soomaaliya caalamka intiisa kalena saaki waxaan idin kugu haynaa madaxweynaha dalka Ruushka oo ka hadlay qorshaha wax looga bedelayo hubka nukliyeerka uu isticmaalo soo gudbinta warkan waxaa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba inta soo dhigaysatay waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoona warka subaxnimo haatan waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasii ka sii faafasan dabcan waa subaxnimo sabti ah taariikhda ay ku astaysan tahay 22ka bisha June sanadka 2024 saaka warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan iyadoo la filayo in maanta guud ahaan dalka marka laga reebo deegaanada maamulka Puntland iyo Somaliland uu isku mid ah ugu bilowdo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo qaadaysa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkan markii ugu horeysay waxaa ka qayb galaya ardayda ku nool deegaanada maamulka SSC Qaatumo wasiirka dawladda wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaan deegaanada maamulka SSC Qaatumo oo laga saaray ay raahdeen ee deegaanadaas ay ku noo ama ay gacanta ku hayeen Somaliland balse dadka iyagu ay iskaga arintaas kaga dulqaadeen maadaama deegaanadaas haatan ay hoos tagto Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in guud ahaan la gaarsiin doono imtixaanka degmooyinka iyo deegaanadii ugu dambeeyay laga saaray Al-Shabaab halkaas oo dib looga howlgelinayo goobaha waxbarashada si kastaba ahaatee sanad kasta dowladda Soomaaliya ayaana qaaday imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare waxaana ka qayb gala boqolaal kun oo arday kuwaas oo ku sugan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya iyagoona haatanba imtixaanaadka la daafurayo bal markan dhinacaas iyo haddii aynu aadno degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxaa socota qabanqaabadii u dambeysay oo lagu soo dhaweynayo ugaas Yuusuf ugaas Xasan oo halkaas ka soconaysa sida qodobreedkan uu ku eegay wariyahaena Mustafa Cali Cadow odayaalqani waxa garadkan babaxay degmooyinka Halgan iyo Bulburde ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray degmada Jalalaqsi halkaas oo soo dhaweyn lagu sameeyay odayaashan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ujeedada ugu weyn oo ay Jalalaqsi u tageen inay tahay soo dhaweynta ugaas Yuusuf ugaas Xasan ugaas Khariif waxaa ay sheegeen odayaashan in muddooyinkii ugu dambeeyay kulamay ugu socdeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sidoo kale haatan ay u diyaarsiin soo dhaweynta ugaaska
مدوين كي ودم بيت ديجانو يدقمون كتر سام قبل كيران وحاكس عن إيش سو دوينا لو سمين أيوه وقاس يوسف وقاس حسن وقاس خليفة دهنا معلمي ودم بيو وكسر ندقم دم حاسة وقبل كيران وقاس كيان شر وحاو قار يدقم دم غوكري وقبل كيران وحنا سيدو كلا لو قط عن معلم سو عدن وقارو دقم دم جلالك سهل كاسو سو دوين كلا لو قص سمين أيوه قاس كا وحنا أو كل مكل دوين ولا قاضنا يا وحكرت كديجان نذا وتقوم سفرك النبض يسيره كل من مذاعيه نسيره كل اللوغ ما قاعد دري سفرك وقاس يوسف وقاس حسن وقاس خليفة وكتر جيود دي كانت تيدق موين كتر سون قبل كهيران سلام بك بعد جيت ما شأن جوجنا وحنا يورد حوين وحنا إسكا كان نمدي الدولة هي راب كوريا دولة وقوي يكافر إسكا نمد باري دليل دبت وحصاص عضو هي وح جوجبة الدولة هي راب ما شو واجودل واجودل يورد حوين يورد حوين عدقي وقاسا الله دقي وافلا هاينا واسو هاينا قدل لقي يورد حوينا واي وهي الهي مهدي سمقه وحوال با الله بحيه وحوال با الله بحيه وهي الهي مهدي سمقه ماشا نور ندلل ما هاي لحتى سنة جراء يورد حوينا او اسكو يمدي او هل قيد الجوغ هروا ومغل جراء مال حوال فغي لياه مغل جراء لكن انو ما ارك دكسوا ومغل لكن بقع بعوا الله كلا شير جراء كفر وقوي دحبر والله كلا شر جري مدن وإله مهديسو برج وحن أساس هينا أو جدول لجا هينا جدول يبر مدحوينا كل متي أو لسه يمدي أو حدنا وح إله مهديسو وجاس دولة يوسف وجاس حسن لورد لجا هاي دعنا الله جربه واحد جرا مركا جدول شيا ساندجا هينا إسكو أورنا وانا هايو هران ودي قيسني هران إسكو عفني مهاجرو دت كلا رارع دت كلا رارع أو إسكو دي قيسنين oo qala fu dhax jiro ducada ba qamba waxa labaad markay anuu ku waan isku nimid qaas ahaan markay waa hada meesha toorin waxay u badan yihiin yimar madaxweyne halgan qala wala maray meesha maaneysay waxa yimid goorta buul burto goolliga hore ilaahayaan jal qorto meesha agumtay qadka waa ka aragtana malayna buul burta timiday qadka waa ka aragtana malayna xamara yimidii balad weyn qadka waa ka aragtana malayna hadana waa birgi halgan يبرنا هذا هلقن مهانه واسوي ده صعية هذانا قط وكارك دنتين واحد جرا مركة وقت جوا نوجة بجبل وقت جوا نوجة بجبل وحنسوي شيء جينا موجة واحد الله وهذا دوم هذا سلام هو نوي ماذا وقاس كجوم مهانه واي ما كان قانون فرنا كوي مانا واحد جونا جلخسي جلخسي ما شان جوننا مال كل جيت الدح دولة هاي راد عن الله هنا مدرسي عن لينا كفر على درسي هاي بري على درسي هاي ويا كفر على درسي تذكر درس درسي كان وحنسوي شيء جينا وحياة دلهم ماذا أو درس أو لوي من قاع ما فرنا خسر ويننا صار وشو عن وحن فدنا ماشي عن دعاء وقو قاضن لهين وقاس يوسف وقاس يوسف حس وقاس يوسف وقاس حسن وقاس خليفة وقاس ربلي وقاس ورفاي الله هين ناقص الدعاء ديسة وحن ديار قلنا هاي هدانا هاي بيشة يبر مدح وينة سق عما فرنا أو قلب فرنا أو ولا علم إيه وناقة إن وقاسك iyo wax allaah la wixii la socdo Soomaali aan ku soo dhaweyno arintaas in muddahan maartay soo dharaan irineynay ilaahay ugaaska nabada noogu keeno dhamaanteen waxaan u heelanahay ducada ugaaska wax kale isku ma iimaan in aan ducada ugaaska ka qaadano hadaanahay beesha yabar madaxweyne cid gudaha joogto iyo cid dibada jirtaba hadaanahay beesha yabar madaxweyne ducada insha allah ugaasku ama biri ama saadan bamido noo soo gali doona cidii ka soo gaari karto oo wadanka gudaha ka joogto sir ugu dhaqso badan ha ku soo gaarto kuwaas waxa ayeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo soo dhaw u diyaar garoway soo dhawaynta ugaas Yuusuf oo ka soconaysay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan midowga Afrika ayaa aqbalay codsiga dawladda Soomaaliya ah in hawlgal cusub oo ka bilaabanayo qaybo ka mid ah gobolada dalka intaysan dalka ka bixin Cabdiraxmaan Maasgaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya warmurtiyad ka soo baxay midowga Afrika ayaa si weyn loogu taageeray codsiga ay Soomaaliya ku doonaysay in bixitaanka xidmada ATMIS kadib la bilaabo hawlgal muddo kooban ah oo dawladda ka caawinayo dhamaystirka dadaalada la wareegida amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab go'aankan ka soo baxay midowga Afrika ayaa meesha ka saaray cabsi laga qabeen xaalad amni ay timaado kadib markay baxaan ciidamada ATMIS balse ciidanka cusub ee howlgalka bilaabaya ayaa ka caawin doona ciidanka dowladda Soomaaliya amniga guud ee dalka warmurtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen xubnaha golaha amaanka ee nabadgelyada ee midowga Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu aqbalay
سو جدن تي سومالي كتي مدى هيد ان لقي بيه وجيغا سدحاد هوشا دمستا اي تمدى آدميسو او كتلقل كيدو يهي لابكونو اسكرو رماتك جون بحيسا يه لابكونو كالو رماتك ستمر نغنيسا وركايا وحا لغو امانة دادالك مدحوين حاسن شغ محمود يه دولتي سكو بحينا يان لن عيلك لدوان اه دولت اسكا سوماليا يدو عالم كان لغو باقين اي جوكتيان تاقرد دا اي كو بحينا يان كمن دالان تدالدن وحيا باها لغو امانة دولت سوماليا وحا لغو شاقي ان اي كمدي هين هور مرادا لغا قاري قرشا امنiga جوكتين تشيرك قلاح وضا تشيق غران لدقالان كوهدا الشباب يه والبو او ديار قرو قلو وري قست امنiga دالك كنت مركي بحن ايضا مدى عدمس عبد الرحمن مازقر وماتسين مدحويناها مامل كجبلان احمد محمد اسلام مدوبي ايا حرنت مدحتو يدا كوكا بلايتاليها قيب طلبات ايضا مدى عدمس بريكدر زيف زالم رشيد ايانا مسؤولين كلاو كتر سناهو القلق عدمس وحاي لكل من مدحويناها دولد قبلات كجبلان احمد محمد اسلام مدوبي كلن كان يا وحا لوغا هادلي سيدي عيدمدا ادمس اي وقيب قادن لاين هولغلدا اي ودان عيدمدا مامولكه جوبلان او غولو موقدا كغاراي خرينتا ديغانا كلا دوونا او كترسن جوبلان مالمهي لا سو دافاي دحويناها مامولكه جوبلان احمد محمد سلام مدوبي ايا او شيغي سراكيش ادمس ان غولو اي كغارين دغالكا كدنكا الشباب وحونا كودسداي سراكيش ادمس ان اي غان كسيان هولغلكاسي ciidamada kumaandooska danab oo garab ka helay kuwa daraweysta Jubaland ayaa al shabaab kala wareegay deegaanno hore ay kaga sugnayeen al shabaab gaar ahaan deegaanada maamulkaasi Jubaland maamulka degmada Matuban ayaa waxay ka hadleen kumanaan askari Itoobiyaan ah oo ku soo galay degmadaasi Cabdi Qadir Arab ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya wararka ka imaanaya degmada Mataban ayaa sheegay in qayb ka mid ah degmadaasi ay soo galeen kumanaan askari oo Itoobiyaan ah xilli dawladda Soomaaliya hore u baaqday inay ciidamada Itoobiya saga baxaan gudaha dalka Soomaaliya ciidamo badan oo lagu qiyaasay ilaa 4000 oo askari oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay qaab lug ah ku soo galeen degmada Mataban waxayna ciidamada ka soo gudbeen dhinaca hadka Hiiraan ay la wadaagtay Itoobiya gudoomiyaha degmada Mataban Bashiir Sheekeeye ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiya israakiishooda ay la shireen waxa uuna xusay in markii dambe ciidankaasi dib ugu laabteen halkii ay ka soo dhaqaaqeen ee ahaa hadka gobolka Hiiraan oo kala wadaagay Itoobiya wasaabo jira Itoobiyaan ah maanta soo gaareen degmada runtii wararkaasi iyo ciidamada iyo saraakiishooda intaba waa inay faragnay weyn soo gaareen degmada waxay noo sheegeen in runtii ay maaragtay ay anagu markii hore waxay ku socdeen magayna garanayn waxaan aragnay ciidanka baabuurta iyo ayagoo runtii aan isleenahay waxay ahaayeen ciidan aad u tiro badan oo aan ka mid ahayn ciidanka ATMIS oo jooga oo u haysta mandate-keenii Soomaaliya aanu ilaalinta u joogan ciidankaas ciidan ahayn ayaa maaragtay gudaha degmada ayaa soo gaaray oo Itoobiya ah marka waxaan weydiinay nooca iyo arrintay u socdaan waxay noo sheegeen runtii inaysan dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle inay ogeysiis iyo warbixin ay siiyeen inay meeshaan imaadaan kabacdi warar badan iyo iswarsi badan oo dhex marana waxaan u sheegnay in ciidamada Itoobiya gudaha degmada yimid oo runtii anaguna aanan update ka haysanin dowladda Hirshabeelle oo mataban ka tirsan tahay dowladda federaalka intaba maadaama ajendahoodii iyo ogeysiiskoodii iyo warbixintoodii xogtoodu aysan caddayn inay laabtaan war badan kabacdina runtii waa naga aqbaleen inay noqdaan meesha ka imaadeen ku laabtaan dhinacan waxay ka yimaadeen wadadan Mataban iyo Bulgeen xariirista ay ku yimaadeen ciidan dhowr kun ay ahaayeen haddana waa ku laabteen meeshii ku yimaadeen ayay nooga laabteen walaalkii markii horeba qabsasho ma jirin oo waxay ku yimaadeen ba markay wadada ku yimaadeen oo kontrol ka soo gaareen ba ciidanka amnigu way celiyeen markaas aan u tagnay oo ayaga saraakiishoodii saragnare muddo saacada ay halkaa joogeen haddana way ka laabteen oo ma joogaan gudaha degmadana soo ma gelin markii hore ciidan federaala iyo booliisa daraweysha Hirshabeelle isku darsanaya ahaayeen runtii isku hor imaadna ma ahayn oo macnaha istoristaag ma ahayn maadaama waxa ay ku socdaan aan la aqoonin aan la yiri tacadeeya
isacadeey markii liirin saraakiishood ya timid saraakiishood markaan wada hadalnaa maadaama amar aanan ka hisanin xogtoodana aanan haynin waxaan u sheegnay inay laabtaan oo ay la xiriiraan dowladda Hirshabeelle ka tirsanay iyo dowladda federaalka xiriirkaas kadibna aan muuxii howlaha ajenda ay u socdeen aan maaragtay geli doono laakiin hadeertan xiriirkaas ay suubsiyaan waana naga aqbaleen markii dambe waana kulay waxayna cadeeyeen inaysan ayagu wax jooday dardariyo iyo ujeed gooni ay leeyihiin aysan jirinin. Kaas wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Mataban oo ka hadlaya ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo halkaas gelinkii dambe shalay gaaray. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibadda waxaa ugu doroon madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay in isbeddel uu ku sameynayo nukliyeerka si loogu beddelo hub fudud oo loo adeegsan karo dagaalka, tan xitaa u sheegay reer galbeedka inay ku howlan yihiin. Sidoo kale waxa uu cadeeyey khubarada reer galbeedkan u cadeeyey inay arkaan in suurtagal ay tahay in nukliyeerka loo isticmaalo dagaalka caadiga, taa uu sheegay in isbeddelka suurtagalka ah istaraatiijiyada Ruushka uu ku sameynayo nukliyeerka si uu dagaalada ugu adeegsado in lala xiriirto. Wadamada reer galbeedka ayaa isha ku haya tallaabo kasta uu qaadayo Ruushka oo dagaal adag kula jiro waddanka Ukrain, dagaaladaasna oo boqolaal ruux ay ku geeriyoodeen. Ugu dambeyn 65 tahriibiyaalah ayaa laga badbaadiyey badda Atlantiga. Markab nooca dalxiiska ayaa badbaadiyey 68 qof oo tahriibiyaalah, kuwaas oo dooni la socdeen meel u dhow jasiiradda Ganar. Markabkan ayaana sidoo kale helay meydadka 5 qof oo ka mid a muhaajiriinta, sida ay sheegtay wakaaladda howlaha badbaadinta badda ee dalka Spain. Markabkan oo kuwa shidaalka qaadaa ayaa uu ku socdaalaya waqooyiga galbeed Spain kuna sii jeeday Brazil, ayaana arkay gelinkii dambe shalay lasoo dhaafay in muhaajiriintan ay dul sabeynayeen badda Atlantic. Duntan ayaana maraysay meel qiyaastii 805 kilomitr u jirta koonfurta jasiiradda Dana River oo ka mid a 7 jasiiradood ee jasiiradaha laisku yiraahdo Canaries, kadibna ay ku wargeliyeen markab dalxiiska, sidaasna lagu badbaadiyey. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyo ayra weyn saaka waa naga intaa ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka iraweyn.com ama iraweyn.net. wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiraanweyn. haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah www.hiraanweyn.com ama hiraanweyn.net. radio Hiraanweyn, waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka. dadka ku nool daafaha dunida waxaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiraanweyn.net ama hiraanweyn.com. guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wada aragtaaya ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaadba intaa la isku dhaafay. Alraxma General Hospital, intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye. agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreysa isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah saasaa la kofaday. ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto. isbitaalka Alraxma.